بسم الله السلام عليكم مالي ونعكسن قدوميها قبل كبنادر أنا أتوقع مقاعدة المقدشة مارية هاي دولست الرهيدك دمان سوق إبقلاش سلام الله رنتي وأوغم هالعلينة إنا قبل كبنادر وهقامنا قدومي يوسف مدالي إنو كسو جوابي عباشادي نو ماركتي كتمد هاي دولست الرهيدك يمسارة دقاديدك رنتي إن مدى أحسون نغنقونيسي sidaad ogtihiin ba airport-ka magaalada Muqdisho magaalada dhexdeedu ku yaala xaafado ayaa ku hareereysan mar walba caqabad joogto ah ayaan kala kulanaa oo ka imaanayso dhinaca duulimaadyada diyaaradaha kuwa local-ka iyo kuwa international-ka ba inay maaragtay aad uga cabanayaan arintaas maaragtay oo caqabad ku ah soo degida iyo kicida diyaaradaha intaba waxaan marka xoojineynaa xeerka uu gobolku soo saaray anagoo runtii wada tashi dheer gelinay waxaan rajaynaynaa inuu xeerkaas dhaqan galo saddexda aag ee loo qaybiyay agagaarka garoonka intaas ku cad xeerka wax ka badan inaan laga dhisin ayaan rabnaa insha Allah inta ka dhisanna sidii loo xakamayn lahaa loo tirakoobi lahaa loo hubin lahaa abnigoodii badqabkooda ayagana waxaan rabnaa insha Allah in laga shaqeeyo oo iska kaashano gobolka inta maxaa la yiraahdaa future-kana aan wax dambe la dhisin hadii Ilaahay yiraahdo airport-kani ma guuraayo hadii xataa international-ka laga raro airport local u ahaan doona waxaan rabnaa marka insha Allah in la waafajiyo shuruudda standard-ka ah ee duulimaadka adduunka in la waafajiyo lana ilaaliyo dhismayaasha iyo antennooyinka agagaarkiisa laga dhisaayo sidoo gudoomiyaha sheegay waxaan rabnaa in antennooyinka nooc walba yihiin laga shido laydadka hazard lights-ka laga shido diyaaraduhu arkayaan dabaqyadana waxaan rabnaa in la contain gareeyo waxaan rajaynaynaa hay'adaha amniga gobolka ka shaqeeya iyo kuwa qaranka iyo wasaaradii gobolka Baraadirba inaan iska kaashan arrinta sida loo xakameyn lahaa aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa gobolka inuu xeerkan soo saaray maanta internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.